dadka Soomaaliyeed oo maxalli ah Kismaayo waa nabad. Si loo dardargeliyo amniga magaalada Kismaayo iyo sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa guddoomiyaha maamulka magaalada waxa uu kormeerro kala duwan ku bixiyey qaybaha kala duwan ee magaalada. Wadooyinka waaweyn ee Kismaayo iyo goobaha ganacsiga qaarkood ayuu kormeerkan ku tigay, waxaana ku weelinayay qaar ka mid ah maamulka magaalada. Guddoomiyaha ayaana dhegaystay aragtiyada ay qabaan shacabka iyo fikradaha muhiimka u ah kuwaasi oo lagu horumarin karo amniga magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku booriyay kaalinta weyn ee ay ku leeyihiin sugidda amniga guud ee magaalada iyo amniga doorashooyinka dalka ee lagu wado inay ka dhacaan labada magaalo ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaa muuqda isdhexgal bulsho iyo wada shaqeyn ammaan oo qaybta dhan oo bulshada qaybeeda kartu ay qayb ka yihiin. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Magaalada doorashooyin baa ka socda, doorashooyinkii xildhibaanka heer federaal, golihii shacabka, ergooyin badan baa isugu yimi, musharixiin badan baa isugu yimi, musharax kaabaa isugu yimi, ergasugaa yimi, dhammaan iyo magacyo badan oo kale. Dhammaantood waxay ku joogaan nabad, waana camiran tahay magaaladu. Waxaa la yidhi Soomaalidu wixii wardhafor buu ku yaalaa si laba oran jiray. Warku waa muuqdaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Kismaayo waa nabad, waa amni, waa Kismaayo cadday ku soo dhowaada. Annaguna waxaan uga shaqayn doonaa haddii Alla idmo si wanaagsan. Waxaan raan ka dhigno magaalo qurux badan, wadooyin qurux badan leh, nadaafad leh, biyo macaan leh, caafimaad leh haddii Alla idmo. Say waa ahaan jiday baanu ka samayn doonaa. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto mahadnaq shacabka reer Kismaayo oo shacab fiican ah, siday maamulka dowladnimo uga shaqeeyeen, weliba dowladda hoose uga shaqeeyeen arrimaha nadaafadda iyo bilicda iyo amnigaba. Cumar Guxurbeynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.